subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan saakidiiheennana waxaa ka mid ah: malaayiin muslimiin ah oo maanta taagan banka Carafa si ay u gutaan acmaasha xajka; xeer ilaalinta Koonfur Galbeed Soomaaliya u yeertay xildhibaano ka tirsanaa golaha wakiilada maamulkaasi kadib markii ay dhaliileen madaxweynaha maamulkaasi; gaajii harraa dad ugu dhintay deegaano hoos yimaada magaalada Buulo Burdo ee maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab; dowladda Sweden oo sharci cusub ku soo rogtay lacagaha xawaaladaha Afrika ee u diraan Soomaalida ku nool dalkeeda; dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Puntland ku wareejisay nin dil ka geysta deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag; iyo ra'iisul wasaarihii Jabaan oo la tuugtay. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la soo xawanaaysan waa jimco taariikhdan waxay ku beegan tahay 8da bisha 7aad ee Juulaay sanada 2022-ka. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim Maxamed Diyaar Cabdiraxmaan Sheikh Xasan. Waa maasanta Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Marka la jimco wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Malaayiin muslimiin ah ayaa maanta taagan banka Carafa si ay u gutaan acmaasha xajka. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo haya. Hal milyan oo muslimiin ayaa saaki taagan banka Carafa si ay ugu tahan acmaasha xajka ee sanadkan 1443 hijriyada Islaamka. Muslimiintan ayaa ka kooban kuwa u dhashay dalka Sacuudiga iyo kuwa ku noolba iyo qayb ka timid caalamka intiisa kale, sida ay shaacisay wasaaradda amuuraha xajka ee boqortooyada Sacuudi Arabiya. Dadkaas ayaa waxaa iskugu jiraan da'dooda inta u dhaxaysa 18 sano ilaa 65 sano, iyadoo dadka qaarkii la arkayay in biyo ay madaxa ku shubanayeen maadaama heerkulku aad u sareeyo, xitaa mararka qaar ka sarmaray 44 digrii. Sanadkii hore ayaa waxaa xajiyay oo keliya kumanaan muslimiin ah oo u dhashay dalka Sacuudiga iyo kuwa iqaamadaha haystay ee ku noolaa gudaha dalkaasi sabab la xiriirta COVID-19. Sheikh Salaad Cantoob Xasan ayaa KNN ugu waramay muhiimadda maanta oo kale ay leedahay iyo dadka aan xajin waxa looga baahan yahay. Yowmu Carafa waa maalin aad u qiimo badan. Nabigana uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam alxaju carafa, xajka mucdamkiisa ama intiisa badan wuxuu ku taagan yahay istaagidda banka Carafa. Marka waa rukni ama waa tiir aad u ballaaran oo xajka gudashadiisuba uu ku xiran yahay. Yowmu Carafa waxaa la sunneeyaa in la soomo oo dadka muslimiinta ay soomaan oo aan xajka joogin, waxaana loo daliishanayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslim uu warinayay wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, siyaamu yowmi carafata axtasibu cala allaahi annahu yukafiru sanata allatii qablah wasanata allatii bacdah. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maalinta carafa soomkeeda waxaan ilaahay uga xisaabsanayaa oo ajar uga xisaabsanayaa inuu sanadii hore dembigeeda uu ummadda u dhaafo iyo sanada soo socota. Marka waa laba sano oo dembi dhaaf ah ayaa lagu helayaa sawmu yowmi carafa, maalinta sagaalaadka in la soomo. Soomkaasna waxaa loo sunneeyaa dadka aan xajka joogin. Dadka xajka jooga ayaga looma sunneeyo inay soomkaas la yimaadaan, maxaa yeelay acmaal kale ayaa laga sugayaa. Marka waa maalin aada u qiimo badan, ilaahay subxaanahu watacaalana uu ku tilmaamay washaahidin wamashhuud. Wamashhuudinta markii laga hadlayo, mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan yowmu carafa, maalinta carafo, inuu ilaahay ku dhaartay subxaanahu watacaala. Xujada sanadkan ayaa aad ugu yar marka loo eego sanadihii hore ee lasoo dhaafay. Sababaha loo yareeyna waxa ay ku sheegtay boqortooyada Sacuudi Arabiya in weli uu jiro xanuunka coronavirus. Waxaana xusid mudan in dadka aan u suurtagelin in ay tagaan xajka ay soomaan maanta oo kale oo la taagan yahay banka Carafa, halka muslimiinta qaarna ay sameeyaan in ay soomaan 9 maalmood ee ugu horeysa ee bisha Dilxij. Maasanid Axmed. Xeer ilaalinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u yeertay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaasi kadib markii ay dhaliileen madaxweyne Lafta Green. Waxaa warkan inoo haya wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa wareegtay uu soo saaray waxa uu ku amray
in ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan leey ku yimaadaan xafiiskaasi lixda xubnood ee xafiiska xeer ilaaliyaha u yeera ayaa kala xilibaan maxamed xuseen geedi xilibaan yuunus abdiraxmaan maxamed xilibaan abdallah cali cabdi xilibaan axlaam umar maxamed xilibaan cabduqaadir xasan cabdi iyo xilibaan idiris axmed yacquub wareegtada lasoo saaray ayaa sidoo kale lagu xusay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono xilibaanadii aan u hoggaansamin awaamiirta kasoo baxda xafiiska xeer ilaaliyaha oo muddada loo qabtaan ku iman waxaa xusid mudan in maalmihii la soo dhaafay magaalada beedhabe ay ka taagnaayeen xaalada siyaasadeed iyadoo ciidamada koonfur galbeed ee koonfacasa madaxtooyada maamulkaasi ay guryahooda ku weerareen xildhibaano ku sugnaa beedhabo sidoo kalena jirdil xoogan ay u geysteen oo sababay inay dhaawacmaan qaarkood lixda xubnood ee looga yeeray xafiiska xeer ilaalinta maamulka koonfur galbeed oo qaarkood warbaahinta kula hadla muqdisho ayaa madaxweynaha maamulkaasi ku dhaliilay inuu ku tagray fil awoodeed in baarlamaankaasi uu gacanta ku hayuu doonayo dad badan ayaa gaajiya haraad ugu dhintay deegaan hoos yimaada magaalada buulo burde oo ay maamulaan dagaalamayaasha al-shabaab wariyeena bashiir cali daahir ayaa warkan inoo soo diray ku dhawaad 8 caruur ayaa gaajay yaraad ugu geeriyootay deegaanada dhinaca galbeed ee degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan halkaasoo ay ka aramiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab gurmadnaan la gaarsiin karin deegaanadaasi caruurta ay ku geeriyoodeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Buulo Burte oo ayaa qeejiyay arrinkaasi ayaa waxa ay sheegeen in haatan qoysyada cad u fara badan ay ku soo barakaceen degmada Buulo Burte kuwaasoo ay soo barakaceen abaarta ka jirta deegaanada ku dhow degmada Buulo Burte inta badanna ay ka laadeen xoolihii ay dhaqanayeen xoolo dhaqatada qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Buulo Burte ayaa isu taageeray sidii gurmad ugu fidin lahaayeen dadka abaarta ay soo barakeysay ay soo gaaray degmadaasi Buulo Burte qaar ka mid ah qoysaska soo barakacay ee abaarta soo barakeysay ayaa ka warbixinaya xaaladooda sida ay tahay annagu waa soo barakacnay waxaan haysano ma leh waa afar biloodno isbitaalkan joogin muga wixii muslima qayr alla ha siiyo wax loo keena wax loo galay alla qayr ha siiyo oo islaama wax loo galaa waa ducaynayna hadda ka hor haddana xalay wax la loo siiyay katiifadahan la taagannahana la taagannahay wax kale tagacan kuma hayo waxaan dibiga in dhammaan la hadhaa dibi waalidka in alla hadhaa iimaankana alla hadhaa weer dalabada meeshii ku jirtana allah la inta muslima magac ma fi shay balaayo allah ka buuji ilaahan ka tooga balaayo allah ka buuji intii dadaashan waa ku mahadsanayn qeyrna allah ku sii ilaahan ka too dadaal kood allah la jiro ilaahayna hawo dadaal dad tabaaleysan xoolo beelay ee abaaraha shanta sano jiray ay keeneen degmada Buulo Burte weligood maysan iimaan weligood maysan soo barakeen hada dhibaato jirto 5 sano abaara ahayd olaado waxa soo dhama keenay jaaliyadaha Buulo Burte wax garadka hay'adaha samafalka waxaan u sheegaynaa maanta waxa jira wax maahan xildhibaanada waxaan u sheegaynaa wax la fiirsada maanta ma yeelan xaqiiqdii waxaan ka yaabnaan aragnay dhowr maalmood aan taagneyn adee indhihiinu wax bay haayaan degmada Buulo Burte ayaa ku dhawaa 9 sano u go'doonsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inta badanna dadka u soo barakacay degmada Buulo Burte ay u baahan yihiin in gurmad la gaarsiiyo xilli xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jawaar ma sanad Bashiir ciidamada amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay nin dil ka geystay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag howlgalkan oo ay sameeyeen laamaha amniga gobolka Doolo ayaa waxa ay ku soo qabteen ninkan dilaaga oo baxsadka iyagoo ku soo wareejiyay taliska ciidanka booliska ee gobolka Mudug ee Buulan warka soo baxay taliska booliska gobolka Mudug ayaa waxa lagu yiri waxaan lagu soo wareejiyay nin dil ka geystay deegaanadeena deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaana maanta lagu soo wareejiyay ciidamada booliska ee dowlad deegaanka waxaana sidaasi lagu yiri warka soo baxay taliska ciidamada booliska ee gobolka Mudug ciidamada amniga Buulan iyo kuwa dowlad deegaanka ayaa leh wada shaqayn dhow iyagoo iska kaashada howlgalada ka dhanka ah kooxaha ka geysta falalka amni darro xuduudaha iyo soo qabashada dambiilayaasha dowladda Sweden ayaa sharci cusub ku soo rogtay lacagaha xawaaladaha Afrika ay u diraan dalkeena Soomaaliya wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan ino haya
عقبات حوجنا يسوع جهاد الصومال هذا كنا الضلك السويدان كديما كل حريه كونه ده استعمال جرين حوالا ده الصومال ده هلك أكو يهلا لعجنا وسود رجلي كده الصوماليا sababaha loo xiriya koonada ayaa waxaa lagu sheegay in dawladda Sweden aysan hubin dadka loo diray lacagaha ee ku nool bariga Afrika ayna ka baqdin qabaan in amni darro xoogan kaga yimaado halkaas sida la sheegay dadka Soomaaliyeed ayaa arintan waxa ay ku noqotay murugo iyo culays xoogan maadaama gudaha dalka ay u soo diri jireen lacag badan si ay ugu kaalmayaan eheladooda oo gudaha dalka jooga Farxaan Cabdi Jaamac oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Sweden ayaa sharaxay arintan soo foosartay Soomaalida idaacadda wadanka ugu afgaar oo biyad kala dhahooba waxay baartay shirkadaha lacag dirista oo geeska Afrika u dira lacagaha oo qiyaastii 20 ah in xisaabaadkooda la xiray ilaa 18 shirkadood marka halkaas ay ka bilaabatay in culaysyadan dadka lacagaha u dira qaraabadooda iyo shirkadaha ka caawiya intaba sababtu waxa weeye in waddanka Sweden uu leeyahay shuruuc badan oo ku aadan lacag dirista oo ka bilaabanaysa qofka lacagta diraya shirkada loo dirayo iyo qofka lagu dirayo ee jooga geeska Afrika shuruucdi ceynkaas ahayd oo shirkadaha lacag dirista raaciyeen dawladuna soo saartay bangiyashuna raaciyeen ayaa qeybta bangiyadu waxay u fahmeen ama u fasirteen si khalad ah oo ay u maleynayaan in qofka geeska Afrika ama wadamadaas jooga uu yahay qof aan la garanaynin ama qof aysan hubinin ayna u maleynayaan in ay khatar uga imaanayso bangiyadu cabasho noogama imaan bangiyadu shuruucdii noo wada deganayd oo anakana nafuseysay iyakana nafuseysay bay dhankooda waxay u fasirteen si khalad ah oo ay u haystaan wadamadaas maadaama ay aad uga fog yihiin macluumaad fiican aysan ka haysanin in qofka lacagta loo dirayo aan la aqoon meesha jooga la aqoon afka lacagta ku helaya la aqoon siduu ku qaadanayo aan la garanaynin bay waxay u qaateen lacagta halkaan laga dirayo inay tahay lacag aan la hubin meesha ay u socoto waxa soo celinaya waxa weeye wadamada geeska Afrika oo dawladaha ka jira ay yihiin dawlado aan xoog badnayn aan institutionadoodii ama hay'adihii dawladdu aysan xog badnayn sida dadkaas loola tacaamulayo sababta jaaliyad halkan joogto waa jaaliyad aad u weyn dadkoodii caawiya wadankii taga ku nool wadamadan lacagaha ay shaqeeyaan qaybna ay ku isticmaalaan qaybna dadkoodii qaraabada ha u dira dawladda Sweden markii laga hadlo uma haysan ayagu inay dhibaato weyn meeshan ka jirto waxay haystaan shuruuc in la dejiyo shuruucdeena in la raaciyo bay haystaan marka deedamcan dawlad baa la hadli kartaa dhowr jeer ay horay sidaan oo kale loo xiray akoonada isticmaal jireen xawaaladaha Soomaalida ee ku yala caalamka intiisa kale iyadoo markii dambe la xaliyay wuxuu xadgaysanaysan warka subax ee idaacadda kulmiye markan horakii dibadda Ra'iisul Wasaare hore ee dalka Japan Shinzo Abe ayaa loola cararay isbitaal kadib markii lagu toogtay munaasabad ka dhacday magaalada Nara oo ku taala bariga waddankaasi Mr Abe oo la toogtay laba jeer iyadoo xabada labaad ee kaga dhacday dhabarka ayaa waxa uu ku dhacay dhulka waxana la arkay muqaal la baayay iyadoo Mr Abe ay ku xoonsan yihiin shaqaalaha gargaarka degdeg ah ee ciidamadiisa ilaalada wararka ayaa sheegay in ninka weerarka geystay la xiray Barasaabkii hore ee Tokyo Yoji Muzu ayaa bartiisa Twitter ku sheegay in 76 jirkan Mr Abe uu ku jiro xaalad wadna qabad ah. Erigan ayaa waxaa badanaa la adeegsadaa ka hor geeridaasi inta aan rasmi ah loo xaqiijin. Mr Shinzo Abe ayaa ahaa ra'iisul wasaarihii ugu waqti dheeraa ee Japan soo mara, isagoo xilka hayay laga soo bilaabo 2012 ilaa sanadkii 2020. Guud ahaan warkii subaxna waa nagaynta.